بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا كنت ميلاد جوكتان ومارك الله يا برنامج شدي نيتر ترسينتا يا قوة بدا أتكالا سعوتين أيرو تي في برنامج كان وحاو دبصو على برنامج شدي عالك عكا بحي أو أنو انت بدنا كو فاقيديني حالي ساحا كوة جحان بلشدا قد بورسي أما قويدا حان الوينة الرئي أدو ستيت برنامج كان مانتا وحانو مقعدرني سيدي اللوغو هرتكي كلا دمع حبشدا يو xuqdadda gaamurtay ee goonigoosatada <laughs> maamulka la baxay somalilan sida aad la socotaan daawadayaal maamulkan goonigoosatada waxay ku howlan yihiin sidii ay u xagaldaacin lahaayeen jiritaanka bulshada reer out state waxay gorwalba xaquuqaan booga la dhayayay in mudda ah waxayna u gacan haadiyaan cadowga ummaddan ee soo jireenka ahaa hadduun laqaan lahaa salcadaala iyo saal madoobaba goonigoosatadu sidaan hore u sheegnay waxay gorwalba halis ku yihiin guud ahaan ciriqa ummadda soomaaliyeed waxay la dagaalamaan jiritaanka iyo isirka soomaaliyeed waxay la dagaalamaan dhaqanka suuban ee bulshada soomaaliyeed sidoo kale waxay mar walba maran habaabiyaan dhallinyarada soomaaliyeed iyagoo oo ku rida waxa loo yaqaano isir walaac ama identity crisis adaba maanta barnaamijhka ayaan faaqidi doonaa sida loogu hortegi karayo waxaa jira siyaabo badan oo goonigoosatada iyo xabashida is xambaarsan loogu hortegi karo balse imika qaybaha aanu isleenahay waa muhiim oo waa dhiig joojin ayaan maanta xaggan idinkula wadaagi doonaa ko sababaha looga horteegi karayo waxaa qaybkaa qodobka koowaad aqoonsi buuxo oo ay helaan bulshada rar outh state aqoonsigu muxuu uga dhigan yahay raer outh state aqoonsigu waxa weeyaan waa oggolaanshaha bulshada rer outh state inay helaan nolol ay iyaga hormuudka yihiin waa oggolaansho ay helaan wax waliba oo ay u baahan yihiin ummadda soomaaliyeed maamul goboleed kasta waxa uu leeyahay qaabbuu su u agaasimo

dhaqaalaha iyo qaabka loo wadaago saamiga ama miisaaniyadda ee maamul goboleedada la siiyo sidaad la socotaan maamulka la baxay gooni goosatada ee somaliland waxaa la siiyaa miisaaniyad aad u badan oo uga yimaado sanduuqi dhexe ee dowladda federaalk dhinaca amniga waxbarashada caafimaadka ayaa laga kabaa waa lacag malaayiin ah lacagtaasi waxaa lagu soo qaadaa magaca reer outher state magaca reer khatume state iyo magaca beesha dhexe رقة تومستيد ويكبح المانتا وأنا واحد رهنتي أدلق وفرحوا، أو منطقة سانتو غواذا أو رهنتي ملايين ألا دولار يصدق مليونا أي قوني وحالا، وحين أكون مارستان نلاش شادة، عدين نقول العفمات وح برشو يو كابياس نقالها، هذا ولا عقد هسي بدن كل عدو جيب كقوني قصتها ده، هرجيسا عنو، مركي الرق أو waxay awoodaan in ay lacagtaasi malaayiinta ah u adeegsadaan inay ku hormariyaan dhulkooga ogsonow marka aad dhulkaaga hormariso ood kaabayaashaada dhaqaale dhisto oo dekedaha iyo eerboorrada aad yagleysho waxaad helaysaa miisaanyadii intaa ka badan waaad ganacsigaaga ayaa bullaalaya waxaad uga canaadin kartaa maalgashadayaasha caalamiga qurbajoogta rer outhe state ayaa dib ugu soo noqonaya dhulkooga oo waxaa laisku xiri doonaa dhulalkan iminka boholaha noqday ee aan loo kala gooshi karin waxaad <laughs> la socotaan loyacada borama to jigjiga corridor oo wolbanka iyo adduunku iska kaashadeen in la xanibay waddadaasi maanta jabuuti iyo borama iyo jigjigoos ku xiranta waxay soo dedejinaysaa yanii ganacsi aad u bullaala waxaa xoogaysanaya aragtida iyo horumarka bulshooyinkaasi waxaa walaaloobaya oo sdhex geli doona bulshada geeska odhan xasuusnow loghayo waddada ka soo baxday borama timaada marka la dhiso baki iyo borama laisku xiro gubanka waddada maraysa ee meesha la yidhaahdo xeebaha hoose ee laga soo bilaabo magaalooyinkaa deldalan yanibulxaal ilaa magaalooyinkaa ilaa seylac waddada marka la dhiso badaha waxa ka soo dega ee khayraad ah ee kaso laga soo saaro ee kalluon wax walba leh ayaa lagu manfacsan doonaa dhulweynaha outhr state badahaasi maraakiibta ka yimaada ayaa waxay heli doono gawaari waaweyn oo soo daabusho agabkaasi dabadeedna dadka gadabursi iyo ummadda gadabursi la noolba waxay noqon doonaan dad ka faa'iideysta baddaa weyn ee kheyraadkeeda iyo maraakiibtii adeegsanayaanba waxaad qayb ka noqon doontaa marka aad maamul goboleedkaaga outstate lagu aqoonsado inaad canshuur ka qaado baddaasi waxa maraya iyo waxa kasoo degaya dhaqaalaha marka halkaasi ilagaga xaniban waxaa sabab u ah inaanu weli out state ee dowladda federaalk aqoonsanayn dowladda federaalk marka qodobkaasi waa qodob muhiim ah bulshada reer odod state marka maamul goboleedkooda loo aqoonsado oo dhaqaalaha intaa leeg ay helaan oo kan miisaaniyadda dowladda ay ku kabto maamul goboleed isbixiya oo bad iyo berriba wax kala soo dega oo jabuuti dekeddan waad og tihiin qalalan ee lowyacaddo dekedda lowyacaddo kob iyoonmilyan ayaa laga qaadaa bishi oo lacagaa ka soo xaroorto oo gooniye goosatada ay haysataa oy qaadataa oay ku maaraysataa lacagtaasi way kuu dhigmaysaa tii dowladda federaalka kuu imanayso tii badda kaaga ka soo xarartay waddooyinka waaweyn marka ka ka haasi, lulkaasi, ee, da, ka ka aad dhisato lacagta kaaga soo baxayso burdi iyo ruqi iyo buurahaasi dhulkaasi kudradu ka soo go'do ee runtii durdurada ka jiraan dalaga kasoo go-aad ilaa iyo meel walba jabuuti iyo soomaaliya iyo meel walba u dhoofinaysaa dhaqaalahaasi ayaa halka ku jira shacabka red stadow waxaynu marka ku qasbannahay in aanu helno sida gu dhaksaha badan inaanu helno aqoonsi buuxo oo dowlada federaalkaynasiiso labo dhinaca siyaasadda dhinaca siyaasada siyaasadeedna iminka waxaweyaan waa garba duuban tahay sababtoo ah laamihii siyaasadda ama garbihii aynu ku duuli lahayn ayaa haniban waayo siyaasadaada marka maamul goboleedkaaga lagu aqoonsado waxaad awooddaa inaad jabuuti tagto shirar ku qabsato waxaad awooddaa in wufudda caalamiga ah ee xamar fadhida ay magaalooyinkaaga waaweyn ee saylac iyo lughaye iyo boramey iyo baki iyo meel walba ay tagaan ayaad awoodaa waxaad awoodaa in aad hesho laylin siyaasadeed waxaad awoodaa inaad helayso baasaborro diblomaasi ah oo adduunka u kala gousto siyaasaduna arintaasi nagala maqan tahay waayo markaad maamul buuxa tahay dhaqaalahiisina aad haysato siyaasaddaadana aad u madax bannaan tahay ilaahay mooyaen cid kalaad u baahan tahay ma jirto siyaasadu waxaa kale ay soo dedejin doontaa xadaynta innaga iyo gooniyogoosatada waad ogtihiin gooniyogoosatada inay kusoo durkeen dhul badan oo dhulka reer awdal yeah, ah waad ogtihiin lixda meele la deldelay ee gobolka awdal ka tirsan lida meele deldelanbaa dib loo bili doona iaaxadaynta markay timaado ciidanbaa iman doona xuduudaha gaafuregaa iman doona ciidama badeed ciidama militria booliis sirdoonbaa iman doona dowladnimaduna waa intaasi وحا إن نجم مغنى وينتا مركا نقالها كو سياسة قضب كسدحات أو اه اه أقصي إن نقل إن نقل وحوية ولنا إسكاشي يحرر كجدها يعلمي ما مر قبل جد الصومالية ده حلي هنا حرر أو إسكاشي أو كسر لسان إن أي مركا دورشوي كلا قبنا إني إن أي إن حولها yani holo maalmeedka ama ciidamada ama sirdoonka ay isweydaarsadaan maamul goboleeddadaasi waxaynu la yeelanaynaa iskaashi gacansaar siyaasadeed iyo isdhexgal bulsho jubbaland puntland galmudug hirshabelle southwest ama koonfur galbeed maxaa la yhahdah galmudug khatuma state of somaaliya intaasiba waa maamullo soomaaliyeed dadka degana waa dadkeenni waanu u kala gooshaynaa way inoo imanayaan waxbarashadeenna imika yani waagi hore bullaashay ee gongoostada imia ay cunaha qabteen ee imiayan gobolki adacunaa laqabtay waxbarashadii aynu dhoofin jirnay bulshadii malaayiinteeda ka aflixi jirtay dhulkeenna ayaa imanaamdedad badan ayaa ka baxay gobolka awdal oo wax ka baran jiray oo dhammaan gobollada soomaaliyeed bartamaha iyo bariga iyo koonfurta ka iman jiray dadkaasibaa dib u iman doona dadkii soomaaliyeed oo qurbaha kaaga iman jiray ee tirada badnaa ayaa dib usoo noqon doono magaalooyinka outher state waxay noqon doonaa magaalooyin magoola oo bulshada soomaaliyedn owalba lagu soo dhaweyn jiray haddana sidii loogu soo dhaweyn doono waxa noqon doonaan magaalooyin dhinaca caafimaadka horumarka waxbarashada waxsoo saarka dalagga beeraha kafaa'iideysiga badda iyo kalluumaysiga intaba dhan waliba aynu ka noqono meel najaxdan noqon doona iskaashigaasi iyo xiriirkaasi caalamiga marka loo gudbana jabuuti oo dalkeenni oo dadka degana ay walaaladan yihiin ayaan xiriir la yeelanaynaa dabadeedna safaaradaha jabuuti jooggaan xiriir la samaynaynaa safaaradaha magaalada muqdisho fadhiyo ee boqolaalkaa ayaad xiriir la samaysanaysaa waxaad helaysaa hay-adaha caalamiga ah inaad kuwa badaha iyo arrimaha qaabilsan iyo kahortaga duufaanada iyo arimahana xeebaha owdal ee yimaadana saldig i ka dhigtaan kuwa beeraha iyo dalaga e waxsoosaarka yaqaanana inay meelaha dalaga waxsoosaarka sida bartamaha

ala xiri karaa been baa laga sheegi karaa waa lamasabidi karaa markaa sababaha anu kaga hortegi karno fidka xabasida ama damaca xabashida iyoiyo cuqdada gaamurtay ee maamulka goonigoosatada qaybahaasa ka mid a waxaa markaa kale intaa daba socda maamulkastate markii dowladda si toos a dowlada federaalk u taageerto oo loo aqoonsado oo ummada soomaliyed meela joogaanba ugu mashaxradaan وحا اسبدالا يا عرقتي دي سياسدين اي دامع اي توبية قبل قاوضا وحو اسبدالا يا قبل قاوضا وحا اي منايا اي دامع الصوماليات با اي منايا كو يبدع كو يحدودها الالياء ملتري نعوال با اي منايا اي دامع بدن او غير قاوضا لا اي مانتا كترسان دولة الفدرالكا اي دامع دا قلبك سيدا كتر بوليسكا ملتريكا سيردونكا و اي منايا دادكا سيد تابو برهي بحنايا لان يرادان المهيجانكا كبادان اي كومانانكا اي كومانانكا بقلالكا كونا ايو حي هلي nin walba wuxuu jecelyahay ayuu ka wabxi doonaa taa markay timaado gonigogoosatoda dib ayay u siqaysaa etobiyana waxaa caddaan doonta inay markaasi faragelinteeda u noqda mid laba wadan oo is dilay ah laba wadan oo isku soo duulay waayo etobiya waamarkaasiwaxaa iman doonta maamulka outher state inuu yahay maamul taabagalay oo federaalkana ku xiran caalamkana ku xiran dacwooyin toos ah iyo toos ana laga gudbin doono wayo waali toos nina ugolgasho talnaboirkia dadka gobolka awdash oo aqoonyaana oo waxqora oo caalamka ku xiran ayay fursad usiin doontaa blatformyo iminka ka xiran yani meelo laisugu yimaaday iyo golayaal iminka inaga xaniban ayaa furmi doona golayaashaasaynu markaasi doodaheena iyo dacwooyinka caalamiga aynu ka gudbin doonaa dowladda t marka waxay yaqiinsan doontaa goonigoostada inay been u sheegtay way hadda goonigoosta waxy leedahay gobolka awdal anaa mas-uulka ah dhulkana anigaa idin siinaya sidaas <muchas> hada beentaas iyo iyo dhusdhuskaasi ila waa wa, tuugannimo imika wax lagu wado tuuganimadaasa meesha ka bixi doonta magaaladamuqdiso iyotoosdndaamara waa inaynu fahna maamulkaanku dawaaqistiisa waxa unagala maqiya intaa markaa qodobkaa inta aanan soo afmerin dowladda federaalka somaaliya waxaan ugu baaqaya ummadda rer outer state waxay u jeel qabaan inay maamulkooga iyaga ay ka arimsadaana jeelabaan keliya qalinka madaxweynaha ayounbay ku xiran tahay inuu aqoonsado maamulka otho state reer outhod state dayaal waxay u yihiin dhallinyaradu inay difaacdaan dhulkooga baddooda iyo dhulkooga ay difaacdaan e xabashi iyo goonigoosataba sonteeda u qabtaan laakiin idinka waxaa mas-uuliyaddi ka saaran tahay madaxda qaranka federaalk soomaaliya inaad u carablaalaadisaan ood u garablaalaadisaan bulshada reer othod state saan hore ushega way isaga filan yahiin laakiin agjoogsigii dowladnimo ayaa ka maqan dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa hadday aad doonaysaan in waddankan uusan sii kala ruqruqin uusan kala tegin oo uu wada joogo meelaha ugu muhiimsan waa darafyada waddanka meelaha xadbeenaadku maro gobollada iyo bulshada yaalla ayaa ugu muhiimsan in laisgarab taago gobollada xadbeenaadyada yaalla ee goodinta lagu hayo ee dhulkooga habeena maalin la soo gelayo ee dhallinyaradooda lalaynayo ayaa ay tahay in laisgarab taago dowladnimaduna waa isgarabtaagga bulshada si bulsho caafimaad qabta oo dowladooda jecel oo waddaniyiina usoo baxaan waa in loo heliyo waddaniyiinta soomaaliyeed ee doonayo inay xabasho iska dhexiyaan oladu federaaa waaau faranaarina qodobkaygaabaad ayaanu gudaglaa waxaa jira ciidamo fara badan oo runtii dowladu ay maalin waba soo tababarto ciidamadaasi waa ciidamo soomaaliyeed aan ku faraxsannahay in ciidama soomaaliyeed maalin walba waddankeena la keeno waxaan kalow ku dari lahaa oo aan codsigeyga hadana qodobkaan ku darsanaya ciidamadaasi in laga soo qoro deegaanada hadda sheegay ee xuduudiyaalkaa xuduudaha beenaha ama soodimaha beenaha yaala waxaa kamid dhulweynaha outher state iyagoo aan ogahay inay reerttate ku jiraan ciidamada haddana dowlada federaalk mas-uuliyadd waxay ka saarantahay inay kumanaan iyo kumanaan ciidana ka qorto oo dib ugu soo celiso goboladaasi

aa dhalinyarada u jeelan dowladnimada waa dhalinyarada ka soo taagan beenta iyo brobagandada goonigoosatada dhowr iyo oogu dhalinyaro badan ayaa ku barbaartay iyagoo malaa awaal iyo hooha iyo dhalateed habeen maalin lagu akhriyayo dhallinyaradaasi afkoogaan ku hadlaya marka waa in dhalinyaradan ay dowladnimadooda dhadhanka ay leedahay waayo maanta waa soddon jiro waa labaatan jiro dhadhanka dowladnimada iyo qaranka ayay u jeel qabaan qarankoogi waa uu ka fog yahay

حلبان واحد حلبان وطهي هو آدم تشا والدور مليون أو ستين دكان وحلو به هي هي حلبان إن الطلابين كصوص على القدان كو شرير دك دقينا القبطان ويو ما حد دي حبشي دي مانت دي سحن كي هي كوب السفيع السمين هي هي كوب النقشة الدتشين هي مانت علشق كترسن واحد دورتان مجرتو واحد حلبان وتهين وقبل داسي gobollada hadday gowni goosato iyo xabasho gacanta u galaanna magaca xildhibaannimo waa lidinka bedelaya waayo waxaa tihiin dad cidla fadhiya intiina marka cidla ku soo dhicin maanta waxaan idinkula talinaya idinku gubaabinaya idinku baaqaya dal xildhibaanada tihiin inaad shir deg dega aad qabataan oo aad ku daadaafeynaysaan arintaasi kaa waa qodob qodobka labaad een idinkugu baaqayna waxa weeye in aad mooshin ka keentaan arrintan mawga mooshin inaad ka kentaan waayo dhammaan xildhibaanada soomaaliyeed waxay idinku taageeri doonaan arinta ar owther state ka socota in mooshin laga keeno moskaasmux yaha arintan dolada federaal maxay ka qabatay ka t biloodbaa kasoo wareegatay maantawaxay ahayd ciidamada dowlada federaalk iyodowlada federaal oo garabsanaysa owther state in xeebaha gaafureyganbay ahayd marka waxaa loo bahaaa mooshin la keeno mooshinkaasi ma ahan kii wax lagu duminayay waa mooshin la doonayo in lagu taageero shacabka reer outh state ee dhacsanaya dhulkooda xildhibaanada qodobka labaadna waan idin faraynaa inaad kaashataan xildhibaanada reer khatume state reer puntland reer maxaalada koonfur galbeed jubbaland hirshabelle galmudug cid kasta oo soomaaliyeed iyo anaadir gobolka banaadir cid kasta oo soomaaliyeed way gacanbaidinku siinayaan inaad arintaa keentaan mooshinkaasi wuxuu noqonayaa mooshinku ugu weyn uguna saamaynta badan uguna qurux badan soomaalin aysan u aayi doonto ayuu noqon doonaa qodobka kale aan rabay inaan xildhibaanada ydikuu baaqa waxaweye inaad samaysaan wax loo yaqaano inaad socotaan oo aad xamartaan aad fadhidaan aad ka baxdaan oo aad tagtaan gobolada inoo dhow qatumistid aad timaadaan halkaa aad shir ku qabataan reer katuma aad arrintaa kala hadshaan reer buntland aad kala hadshaan ilaa iyo jubbaland la arko xildhibaanadii reer owtstate oo maalinba maamul goboleed loogu loogaya la arko waxaa la dareemayaa markaasi karka iyo laxawga dadkiina haystaa la dareemayaa laakiin idinkii xildhibaanada ahaa haddaad xamariska fadhidaan oo shacabkiinin ay sidaa u ildaran yihiin goonigoosato iyo xabashina ay ku duloolamayaan xildhibaan maxay tahay markaa xilka ku saaran muxuu noqonayaa waa inaad markaa maalinba meel aad tagtaan la arko idinkoo soomaali kaashanaya calamkii soomaaliyeed iyo cadankii osted wata oo u sheegaya dhibaatada ala ka jirta taarikhda waad garanaysaan waa inaad ka warantaan siyaasadda gooniyo goostada waad garanaysaan cadaawadda annaga iyo xabashinaga des waad garanaysaan baddaa haddii maanta xabashi soo gasho isbedelka boliticala geeska eyo juqraafiga siyaasadeeda geeska inuu isbedeli doono waad ogtihiin waxaa dha waa inaad umadda soomaaliyed u soo bandhigtaan qodobka qodobkaa kuxiga waxaa weeye inaad iclaamisaan shirar caalamia aiiwaa iaad shirar cami ai

يسياسيكا يودي نقميتكا يحوينكا يدن يرادا مركا اسكاشدان او عالمكا لوو بندقو يعني والا, والا خيمينة يا ايدي كو كفا ايدي سنة يا كاعدو نادا تي سبتي دا ويحي نعاي او دات صوب حاي بدا مركا لا سيحي حاي ويحي كسو كدا عاي ديگان نادا او دا استيت ساور هادي اي اميج كي يف فيديوش ايدي كو يا ايا نمالو بلا ماري كرتان وحا كلاو انكسو قولانا دا يا قوضو ان ات ات ابورتان عرين iyodoodo aad ka samaysaan tvyada magaalada muqdisho boqolaal tv baa jira annagaa idin wareysan karna cid kastaa idin waraysan karta inaad hadashaan oo aad tirahdaan waxaan waa diidanahay waxaan ognahay dhowr xildhibaan ayaa runtii calanka sida xildhibaan ayuub iyo xildhibaan caasha cos runtii oo de anu aragna iyagoo meel walba ka baanaya oo mar walbana ka hadla waxaan hadda ugu dambey r xilibaanwasiirkii hore maaliyadda إب نور علمي علمي حلبان علمي أي أركي حلبان علمي يو حلبان هذا كله فرحه بدن إب أبيب أو أنت بدن رمتي كهلا أرنبه بدن ولين على قلاه يفج دراكة قصلي سن يا حلبان نكلو بدن ورمتي أف أذكره محمد حسين هديبك شو جونين غرقة أو حلبان أو نكبي ده رجى غرقة غاتومتتجي مركي مصيبة دول بعضي يعني وحلو بيه نين رجى ناس يدمر كي ناس o dhan inta iskaashataan aad dadkiina u hadashaan ooqodobada dhan aan ka hadlayo aad shirar qabataan aad tiifiyada dooda ka qabataan aad dhexgalka gobolada iyo maamul goboleedyada tagtaan oo aad aaamigawafuudda caalamiga la hadashaan oo aad maamul goboleedada tagtaan waxaasoo dhan waxay keenaysaa in dab lagu shido dowladnimada iyo rabitaanka bulshada in dab dogobya la sii saaro dowladda federaalka waxay yaqiinsanaysaa markaasi باهيدا عالكا كجرتا لكن إنك اللي بانا ده عداد سيحاتين هوية إيه ده يعني مساكينتا حابة ده كنتا إيه عشورة بادة لغا قادي عبنا ها دم, ديب... دم نروغة عادستي إيه ويلكا إيه كشاقي سينا يلو يعدو يلوغ هاي يسيلا إيه بادة كون والا اللو ديدة ولي البربروح كلاسو يدك تد كاسو لان إنكا حلبان واح لعقتان ملايين تا اللو يعدل لغا قادو بادة إنكا lacagtan xamar ka timaada ee maamulka goonigostada a aataan ee gobolka mashaariixda logu talagalayunin idinkaa masuulka a wajahale lacagta ka baxda ee laga qaaday iyo kalabayd ee dhulkiina ah ingongostdaadaoba id meesha ka kadaan anaga wan canaan waana idindhaliilana wayanagad xildibaanadna tn adii marka anagaadhaliishina dintusi weyno aaheegi wno cid kale wa din sheegaysa majirto lexjeclanu idanka qabnaa arnaamijka mar dsoaarjeclnu dka qaaaarnaamijka markuu idinsoo gaaro intiina damiirkaleh waa inaa u istaagtaan waxaan ka hadlayno waxaas <muchos> oo dhan haddii maanta ay u hergalaan onigosoto iyo habashi dhulkaasi arinta logu ada u hergasho waxaa hubaala inaan dib dama loo wada hadlaynin idinkana aynan xamar ku joogaynin waayo madibaad noqonaysaan xildhibaan madi aana ddabayshaa qaadaysa lakiin maanta malaayiin dad ahaad matishaan malaayintiina dadka inta aanan ladhafowr goror iyo walaac iyo isir walaac iyo waxa aan lagu samaynin maanta waa inaad u istaagtaan intaasi ayaan ku soo afmeri doonaa qof kasta oo ay soo gaadho oo reeasteda oo kilibkan soo gaaro ama muuqaalkan a fadlan qof kasta oo mas-uul ah oo wax qaban kara oo damiir leh waa inaad gaarsiisaan hadduu aal la yidhahdo barnaamijhka waxat daadahen anigoo ah suxufe abrone Uh, wixii tale iyo -so tusaalaha waxaad inoogu soo hagaajisaan airo tv at gmail com